isagoo bulshada kala hadlayey warbaahinta qaranka ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxa uu si guud uga hadlay xaaladaha dalka sida ammaanka siyaasadda dhaqaalaha iyo horumarka guud ee soomaaliya ay ku tallaabsatay dhowrkii sano h ee ugu dambeeyey madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in soomaaliya muddo dhowr iyo labaatan sano ah oo ay dhibaatooyin kala duwan soo martay ay maanta taagan tahay halkii ay ugu wanaagsanayd waxaa kale uo madaxweynuhu uu si faah-faasan uga hadlay safarro toddobaadyadii lasoo dhaafay uu ku kala bixiyey qaar ka mida gobolada dalka soomaaliya maanta dalkeennu intii uu soo maray soddonkii sanoo lasoo dhaafay waa maalinta ugu rajaroon yahay waana maalinta dadka soomaaliyeed ay qabaan waxaan qirayaa intaan dalka soo maraya gobolladoo dhan degaanadoo dhanan soo maray dadka soomaaliyeed meelkastoo ay joogeenn lasoo fariistay arimaha dib u heshiisiinta arimaha maamul samaynta ayaan kala soo hadlay iyo duruufahooda gaarka ay kusugayihiin halkamid a noo muuqato waxay tahayweli weli waxaan xambaarsannahay oo garabka noo saaran shalay waxaan tabanaynaa mar walba wixii naga dhacay shalay dhacay madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu soo hadal qaaday tabashooyin badan oo ay qabaan bulshada qaarkeed waxaana uu madaxweynuhu ka raaligeliyey bulshada haddii ay jiraan dad tabanaya dhibaatooyin ay u geysatay dowladda soomaaliya hadday tahay dowladdii milatariga iyo kuwii ka dambeeyey intaba na madaxweynuuka codsaday bulshada inay iska ilaabaan waxyaabihii horay u dhacay ayna ka wada shaqeeyaan horumarka anigoo ah madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya qof kastoo soomaali ah magaca dowlada lagu dhibay oo dhibaato lagu gaarsiiyo horay haddii ay tahay i saaaankii ka hor iyo kadibba hadii ay tay orta waaa rabaa inaan aniga uga tacsiyeeyo uga cudur daarto magaca dowladnimada dadka wixy dhibaato ku gaareen haddana waxaan ka shaqeynna ilahidikas inaan helno dowlad aan dadka dhibaato u geysanayn marka dadka soomaaliyeedoo meel kastoo aad joogtaan raalli ahaada wixii magaca dawladnimada idinku gaaray ama dowladii horeo sagaahan ko iyo sagaahankii ka horrays ha noqoto ama kuwii isusoo xigxigo kumeelgaarkaha iyo midaan aniga maanta madaxda ka ahayba cid kastoo soomaaliya oo tabanaysa in dowladdu ay dhibaato u geysatay meel kastoo ay joogtoba waxaan rabaa inaan uga cudur daarto magaca dawladnimada inay raalli ahaadaan استقوا هذا الكيس السي وتعي مدحونا جمهورية دمضنا حاس الشيق محمود وعوكا الله وانا أم هذا الهيئة بلشة دائما بدن ذا تصو هيد المدحونو إن لك الجرو عقب الكمدوج ومرك على الراعي ما بوت هذا لقد سمعنا يو عقب الله دمدوج يقل جرو كل إن كان هرم مشك دعيب وسيدو كرو madashaasna looguma talagelin inay heshiisya gasho ooy wax saxiixda maba loogu talagelinba sideedaba madaxweynaha iyo madaxweynayaashu inay meel inta tagaan wax isla saxiixdaan maba loogu talagelinba leanna aniga ma doorkayga doorkaas ma aha ayagana doorkooda doorkaas ma aha madaxweynaha inay heshiis la galaan o waxla saxixdaan dalka xukuumadd federaalna waa leeyahay xukuumado oo heer gobolana waa leeyahay madaxweynaha oo bulshada soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddaba joogta su'aalo ay ka soo weydiinayeen xaaladda guud ee dalka uga jawaabay ayaa waxa uu soo hadalqaaday arrinta ku saabsan in doorasho dalka ka dhacayso marka la gaaro labada kun iyo lix iyo tobanka waxaanauu madaxweynuhu mar kale ku celiyey in wakti kororsi uusan jiri doonin doorashon xalaalhan ay dalka ka dhici doonto sidii loogu talogalay kororsimadu khilaafay leedaha waa garanaynaalaba kun iyokoyo khilaafkii iyo buuqii dalkan ka dhacay mar kale miyaan haddana u u xiiso qabnaa inaan sidii cambala accord iyo roadmapki iyo inaan ku noqonno maya xiise uma qabno jihadaasoo dhan inaan aadno diyaar umaha jiha cusub inaan aadno oon ka war doonnaan rabnaa oo aan ahayn jihadii hore laba kun iyo lix iyo toban dalka doorashaa ka dhacee fikirka iyo caqliga ay ku salaysan tahay waa midkaas farsamadana guddigii shalaldoorashooyinka iyo baarlamaanka federaalka ah ayaa wixii farsamo iyo ummadda soomaaliyeed oo wada tashatay ayaa farsamada suurtagalka ah ee labadaas wax aan ahayn ayagaa noo keenaadhammaystirka maamul goboleedda dalka iyo hirgelinta nidaamka federaalka ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ka hadlay waxaana u carrabka ku dhuftay in gobolada midug iyo galguduud maamul samayntoodu ay meel wanaagsan marayso hiirhan iyo shabeelada dhexana maamul mida loo samayn doono sida ugu dhaqsiyah badan ayagaa qabsa dhaqankoodiia qabtay siyaasad maaha dib hooshiisiin waayo laakiin maaln diboshisiindhamaato faskii labaad ama qeybtii labadoo maamul samaynteed ayaa ayadna dib uu bilaaban doonta gobolka shabeellada dhexe sidoo kale asna dhawaan ay ka bilaabana dibhosisiiibhosisiinua sideeda waa iska socotaayo meelay ku dhamaatay iyo malaal melbib wati a bilaabata leea labadaas gobol waa la isku daraa maamul ka dhexesiyaasada dowladu waa sidaas in gobolka hiiraan iyo gobolka shabeelada dhexe la isku daro dowlad goboleed aysamys madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxa wax laga weydiiyey dadaalada dowladda ay ku ahdan waxuqabashada qaxootiga soomaalid ee ku dhibaataysan dalalka caalamka gaar ahaan yeman kenya iyo koonfur afrika waxaana uu sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud in dadaallo ay wado dowladdu qaxootiga yeman adoomo lagu soo daadgureeyo dowladdu ay u dirtay haddana ay ku sugan yihiin xeebaha dalka yeman saacaddaasaan idinla hadlaayo doonyo ayaa jira taagan maxaan ku irahdaye xuduudaha badda yemen inay soo qaadaan dad soomaal marka doomankii hadda magaaley inta tageen oo suurto geli weydey in dad laga qaado ayaa haddana ay ka tageen magaalo kale hadda haddana ay joogaan dadkiina inay intay soo soco karto imaan karto magaaladaas iyo wixii jooga hadanalas marka dhuruufuhu way adag yihiin laakiin dowladdu kuma dareen la-ah waanan ku mashquulsannahay oo maxaanku irahday dadkaasi qaar badan oo kamid oo ayagu isusoo dabarana way soo gaareen soomaaliya oo gobolada waqooyi bari iyo iyo maxaan ku iraa waqooyi galbeed intaba way way waysoo way soo gaareen su-aalaha ay bulshadu soo weydiisay madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagu marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka ayaa waxaa ka mid ahaa inay jiraan faragelin shisheeye oo dalkeenna lagu hayo waxana u madaxweynuhu uga jawaabay arrimahaasi in faragelin ay jirto isaga iyo madaxweyneyaal goboleedyada oo wada jiraana ay wadaan qorshayaashii looga hortegi lahaa faragelinta aan soomaaliya u wanaagsanayn marka soomaaliya waa la faragelinaa la dhaafi maayo laakiin annaga soomaalida ah ayay nagu xidhan tahay hadba sidaan faragelinta isaga maarayno middeeda dhibka noolana aan u maarayno midda faaiidada noolana aan usoo dhaweysano waxyaabaha fargelinta aan ku maaraynayno waxaa kamid ah wadajirka aniga iyo madaxweynayaasha gobollada wadajirkeena waxay ka mid tahay fargelinta negatifka ama xun waxyaabaha aanku maaraynn kmidt fargelinta fiican oo maalgashi in dadka helo dalka uu helo o dib udhis u helo oo saaxibo kaalmeeya u helo oo kumanaanka muxuu aha mucaawanada maalin walba imaanaysah waa fargelin fiican waan fududaynna waasoo dhawyn amed cali kaahiye s n t v